qofka halkaas aad ka hadlaysay maraya ee waalidku aanu la fahamsanayn fikirka maankiisa ku jira dhaqaale muran aan hayn suuq huban tilaan badani ku meersan tahay rabo inuu fursad ka dhex abuuro ee daqiiqada laftigeyga dul taagan hadda ee laga yaabo inuu ka mid yahay asxaabtayda daawanaysa qofkuna haddii uu ay wax ku dhex nool yihiin marnaba stress xaaladdaas marku ku jira stress ma lehe waxay leedahay han iyo wax riixa oo ku dhex nool oo dad kale aysan arkaynin markaad ka fikiraysa shaqo ha eegin waxaad eegtaa erigaasi haddii aanad weli aaminin isagiyo qofa koor fadhiya barnaamijka buundo ujeeddadiisu waxa weeye inuu bridge u noqdo dadka curintooda guulaysatay ee ideaska u beddelay business rasmiya oo shaqaynaya oo saameyn leh oo shaqo abuuray oo mushkilad xaliyey in dadka uu ku xidho inta rabta inay halkaa gaadho webi baynu dhaafaynaa webigaa bridge baa ka gudbisan qofna webiga dhinaciisa kale u joogaa oo gudbay qofna hadduu rabaa inuu soo gudbo marka qofka gudbay macluumaadkiisa ayaan ka keensanaynaa si qofka soo gudbay uu caawiyo buundo ujeeddadiisu waa intaa inuu isku xidho dadka successful entrepreneurska inuu ku xidho aspiring entrepreneurs cabdixakiim maxamed waa aasaasaha shirkadda xadiid cabdixakiim baan rabaa inaan wax yar la dul cararo safarkiisii curineed ee uu ku curiyey shirikaadka ugu waaweyn magaalada ee dhismaha birta ah inta badan waxaa caana dhismaha ka samaysan bulukeetiga iyo shamiitada dhismayaal cusub baa jira cimilada adduunka isbedelaysa iyo habfakarka dadkoo isbedelaya wuxuu sababay baahiyo cusub oo suuqa dhismaha kusoo kordhaya cabdixakiim wuxuu hogaaminayaa suuqa dhismaha cusub ee birta ah ee soomaaliya gaar ahaan magaalada caasimada ee muqdisho cabdixakiin muddo dheer baan isnaqaanay shaqsiyanna waan ka warqabaa safarkiisa curineed iyo halka hoose uu ka soo bilaabay cabdixakiin si kooban waxaad nooga sheekaysaa safarkaaga curineed maxaa kugu dhiirigeliyey inaad ganacsigan bilowdo sida u ekayd markay fikiraad joogtay iyo markay ficil noqotay reality uu noqday intaa dhexdooda bal hal qiso noogu soo koob halkeed ka bilowday sideed ahayd duruufta qoyskaagu sidee ahayd sideed u ekayd maxaad haysatay markaa maxaa ku dhiirigeliyey maxaad arkaysay maxaa kuu kalifay inaad bilowdo fursadeed arkaysay all that in one response maxamed cumar ood mahadsan tahay walaal ilaahay mahaddiisa ka sokow aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka wanaagsan runtii fursado ama magacaad u bixisay cajibnimadiisa ay tahay bridge meeshii laga soo bilaabay iyo qofkii tallaabay iyo kii raba inuu soo tallaabo waddadu soo mari lahaa haddaan ku laabto su-aashaada aniga magacaygu cabdixakiin maxamed ismaaciil muwaadin soomaaliyeed ku dhashay magaalada burco kuna barbaaray magaalada laascaanood waxbarashada hoose sare dugsi sare waxaan ku qaatay bedaway burco waxaan ka soo jeedaa family dhismo aabahay markuu baadiyaha ka soo galay wuxuu ka bilaabay kuuli wuxuu noqday fundi wuxuu noqday qandaraas qaata weligay waxaan idhaahdaa beriis aan dhismo laga soo shaqayn ma cunin sidaas bay ahayd noloshaydu markaan dugsiga sare ka baxay ayay igu dhalatay fikradda ah in aan fursad ganacsi raadiyo oo tii culture-ka ahayd aabahay nagu soo koriyay haarka ahayd qadaamadhirga ahayd maalina uu joornaatiga helayay maarna uu waayey aan ka bedelo fikraddii markaan rogrogay iskama aan aadin markiiba inaan fikradda abaaro waxaan soo noqday shaqaale waxaan ka soo shaqeeyay shirkadaha magaalada muqdisho ugu waaweyn mid ka mid ah oo ka shaqeeya korontada waxaan ku soo shaqeeyay mushaar $70 ah muddo sannada sannadkii markuu dhammaaday waxaa lay kordhiyay $30 $100 baad keenay $100 waxaan markaa $100 waxaan maamulayay 3 kaashiyer oo gudaha ah iyo 8 kolektar oo bannaanka ah lacag ka soo ururiya
ودرين مكرتها حساب تاس هبينك يوحان كرر وحي جري سديدة سقالك أنا وصوق على اللحدة بقول دورنا تقعد بقول دورنا قاعد لكن بقول كاس مهمة ده يدوم يحين وحن لها قول له إن برتو سيدا دادكو تعاملان سيدا شقة وحي تحي فكرة ده تاسي هيد رمتي مركي أن مدد شوكي سنة اللبات كي قف مهمة سين نقضي وحالي المشارك بالقو قرنية وحان قاري هير كي لبس هنو مركان كشقيني أنا بانا أنا وين استجابية أبا الله الله يحن كل حن بانا وحين أحكم بلعبه لعك عادوا يربان شكتي عكتي بالله بالله قاضي وحن وين كتجيا حل يدي برع ما هو مقدشو مقدشو حن يوم ما نجتين فمن شغالك بالله يسا والو كرنا يا وحن كل إفن حداد كن إتر هذا قاضو مرحبا waxaan rabaa sida la inuu ku shaqeeyo in laygu shaqeeyo dadkan aan caawiyo oo aan noqdo qof dadka wax ku soo kordhiyo aan noqon shaqaale runtii dadku halkaas ay ka soo bilaabatay burburkii dusho Itoobiyaanka ba soo galay waan wareegay waxaan ku noqday waqooyi halkaas ayaan hadana waxaan ka bilaabay fikradeedii ugu horeysay oo dhismaha ka leexsan waxaan galay qalabka runtii tiknoolajiyada cusbayd marka flash diskiga iyo soo baxay hard diskiga portable ka markaas xil ma yahay taariikh 2007 2007 yaa duu may bisniskii kowaadan bilaabo waxa 2007 bishii shanaad lixaad xamar baa waxaan ka yibii qalab electronicisa waxaan geeyay Hargeysay waxaan maleynayaa 800 dollar baan alaab si siiyay halkana ka yibiyay halkaasan geeyay 2500 dollar bay noqotay waa dareemi kartaa farqiga oo maxay waxii way dhiri gelisay waxaan sidii waana meelaha lagu jabo oo aan hadan dhalinyaradan uga tusaaleenayo way waxaan warnay dadkan xagee ka keenan Dubai bay ka keenan ma dalbad waxaan kiraystay qol aad u qurux badan furihi waxaan ku gatay wada lacag maal gelin oo 10,000 ka yar baan hayaa iska 10,000 yar heshay ayaan oday ka qaaday abo ha waagar 10,000 afar ku waxaan ku iibsaday furay macnaheedu inaad meel istaraatiiji hesho iska ma heli kartid waa inaad furihi iibsataa qof ka guuray inaad lacagti siiso tiraahdo anaa ku celinay lacagtaadii qaado 4,000 baad ku gabatay 4,000 baan ku gatay 6,000 kale oo ku adeegtay dalbaday دبي ما لقى قصور قضي واقف براند في عنب سمي بور في عنب مشكل صوت البضي ساين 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 إس كان عصر جا مركز بلو هاي كون داب عذاب داب عذاب ساين شادي واي هل كبار مركز واحد سمي ساين وانا كسن وسما يستي واقف لكن ما حد حيال له تكاد يسك فلي ما بروح كرت العكتي مد بمال باندك كرتونة تنتهي كلا سارا كرتون كي شيء مال كلا دك واي بروح كرت له بروح ما نسله واي مركز بقول لي سودو لكن كوتيشنا ده يمان هي inta badan UN-ka iyo waxyaabahaas ka imanayaan ka ugu yar waa 20,000 oo ay u baahan tahay in aad siiso okay delivery note-ka marka aad qaadato in balacada lagu siinaya marka xafiiska aad furtay already waxa ku imanaya talabaad hay'ada waxaan awoodi karayn intan u baan haya meesha ay saarsaaran waagaa marka waxa iseegtay inaan 800 hadda ku wadan lahaa taawan gaari lahaa waagaa laakiin halkii Cabdulla sheegay degdeg inaan wax u sameyno ayay u tirtay waxaan salaam markii waagaa tukan tukan kii weynaan ka soo adeeganayay inaan nooc isiyo kale noqdo ba ii sawrantay laakiin wax badan ba meesha ku dhex jira minimum tukankaas wuxuu baahnaa 100 kun oo dhex taala 100 kun oo dhexda ugu soo jirta 100 kun oo cash ugu hayso 300 kun ugu yaraan si wax soo saar u yeesho halkuu ku dambeeyay ganacsigaas u fiil garoob markuu 4 bilood socday waa isma soo wada karaba yari chance ah tani costigiisa wuxuu ku kacayaa bishii 230 kira ah aniga u baahan nolol family baan lahaa marka 300 baan u baahanahay inaan ku noolaado waa inaan markiiba wixii soo baxayba waad cunaysaa marka 4 bilood 10 wanaagsan marka 4 bilood wadeeyba waxaan noqotay inaan aniga free sii iibiyo oo ugu yaraan 4,000 aan seef garaysto meheradina halkii ku xidho ويس حلبا هل كان مركز مريس مركو قفكو تشابو وبرارغا مركو رقيراكو هاي سوات سعتا اسلادا والله بلا ولا سمين كرا ماني وحنا اسكو دايوري رقاس واح سمي يا مدوبر كواح سمي واي نو خله وا اسمع وا مركي اسكو دايا والله مركات كفت لكن واحد حقيقه سنه زاين انا يغ سو رداينو
ilaa meelba ay muuqato waxaan ka fikirayaa construction-ki waagaa alxamdulillaah waxaanu nagu guuleeyay inaan signboard-kan birta ee lugta loo taago runtii shirkadii ganacsiga nagu dhiiray galay ugu horeeyay waxa kamid ahay daafshiil oo kale ayaan waxa kale contract ballaaran oo ah cilifka ugu sheeya ee maxay lahaa boorama boor iyo xariirad meel la yidhaahdo ilaa ciir gaabo inaan boor dhaadheer oo aan ka sameeyno waxaan u baahanahay in la sameeyo birti haye shirkadu inay workshop birad sameysto diyaar u maaha geerisha workshop birta lagu sameeyo boorarka lagu sameeyo waayo waa field kale u baahan investment igisa yahay u jiisa gaarka iyo farsamadiisa iyo farsamadiisa suuqii baan geynay suuqii nin waliba wuxuu haystaa dalabaad albaabu sameynaya haamu sameynaya shaqo haystaa waxaan u keenay wax ku cusub waqti baan loo waayay very interesting markaas ay igu dhalatay anigu inaan hawshii aniguna aan halkaas aan iskala tiigsaday wixii aan doonayay inaan halka ka fursad ka sameeyo shirkadii aan la shaqeynayay aan waxna ku lahaabaan waxaan ka qaatay permission ah in wax igi la siiyo hadaan iyagu u baahnaayeen aniguna aan markaa workshop sameysto si aan iyagana u supply gareeyo magaaladana aan birta uga shaqeeyo halkaas aan markaa shirkada xadiid ay ka soo baqaday ha magac rasmi ah ku soo bilaabay markaa okay shirkada xadiid markaad hadda dib u eegto halkii ka soo bilaabantay geerish birta lagu sameeyo way haddana waxay maraysaa shirkad sameysa dabaqyo warehouse-yada warehouse-yo moolasha sameeyo birka moolasha oo birka sameeyo adiga marka talaabada koobaad aad ka shidaal qaadato ee hadda talaabada joogto weegto caqabadii kugu adkaydeed 3 maanta kugu dhamaatay ama maanta la soo galay intii aad urinta ganacsiga ku jirtay workshop ilaa iyo shirkadda hadda halkee taalay iyo caqabado horta way iska badnaayeen laakiin wali caqabad niyad jabisamaan la kulmin runtii laakiin caqabad kasta waxbaan ka baranaynay meel baan uga gudbaynay caqabadaha runtii caamka waxaa ka mid a inaadan helin dad skillful ah ama shaqadii yaqaana oo leh dabeecaddii wanaagsanayd leh akhlaaqdii laga rabay leh maxay lahdaayey aqoon iskuma helaysid waxaad helaysaa qof dadka farsamayqaahinta waa iska taqaanaa waa dad been badan caajisa marka dadkii sida aad ku xulato waa caqabadaha ugu waaweyn markaad mushkiladda ugu weyn ee ku heshay waxay ahayd mushkilad shaqaale iyo labor okay sideed u xalisay waxaan u xalliyey simple waxaan sameeyey dhallinyaro yaryar oo guryaha joogay sida anaga isku wada tiirsanay oo qaraabaa baan keenay iyagii baan tarin gareeyey kan balwadda leh baa baraya laakiin farsamada markuu baro isagu iska tegayaa ninkan ma joogi doono sidii baan markaa farsamada aan ku barnay dhallinyartii baan barnay dhallinyartii baan barnay kuwii aan ku bixinay ilaa hadda dadka noo shaqeeyay waa dad un meesha ku dhex barta adigu cabdi xakiim maadaama tani tahay technical wax farsamo oo aan ahayn waxyaabaha guud ee qof walba qaban karo farsamo ay tahay adigu qof ahaan farsamada marka laga reebo aabba inuu construction ka shaqayn jiray oo halkaa inspiration-ka iyo dhiirigelinta aad ka heshay xirfad ahaan ma taqaanay mise processka dhexdiisa aad ku baratay shakhsiyan maya dabacad ahaanba waxaan u lahaa waxyaabaha adadag oo dadku yidhaahdaan waxaas lama samayn karo inaan challenge-yadaasaan jeclaaba marka le waxaa lama qaban karo waxaana waa la qaban karaa isla bilowgiiba waxaan hantiyey in xirfadda laygu shaqaynayo inka yaqaana ee ku shaqaynaya mararka qaarkood aan uga aqoon bato
risk waan khatar oo arkayso laakiin aad qiyaasatay oo fursad iyo khatar is agtaala marad bareeday oo uu shaqeeyay waxa filanaysaa een runtii waa su'aal muhiim ah een tusaale nool aan ka hayo 2012 kii baahayd een waxaan ku noolaa Hargeysa amaana shaqo waan haystay laba meelood baa iga furayd bill waan helayay laakiin waxaan population ka jooga iyo hankaygu jira iyo waxaan aan rabo meeshii aan rabo inay gaaraan ima gaarsiin karaan population ka magaalada dalka Soomaaliland oo dhan halu qiyaasaa 3 milyan ilaa 4 milyan ku nool yihiin waaga Muqdisho waxaa jooga 3 milyan ilaa 4 milyan gudaheeda kaliya okay marka iyadoo halkan amni xumo ka jirto baan haddana waxaan isbarbardhigay fursada Muqdisho taala iyo waxa aan doonayo meeshii kaliya ku rumayn karaa inay tahay Muqdisho meeshaas dadka ay joogan okay oo Muqdisho ah sidoo kale waxa ka jirta marka Muqdisho dib u dhis waati la qaxay soo qabashay jirtay ayla shambiyaha marka la jiray laga soo noqonayay dalku wuxuu ahaa nin iyo burs baa la wataa magaalada 2012 bishaan faad baani waa qisma qeyl xada qofna wuxuu taa farsamay qaan inuu yahay inuu sanayn lama hubsanayn okay ki dibo wata waxba shaqo loo dirsanayay dalkuna aad buu dhismay een markaas aan chaaniskaas aan la eegtay go'aankaas aan qaatay go'aankaas aan qaatay waxa igu daray inaan waalidka ka dhaadhiciyo okay inaan wareego oo Muqdisho wareego iyadoo risikaas ka jiro waaga alxamdulillaah waan ku guuleystay si aanan arintaas aanan u laabana horaan waxaan soo kaxaystay macareerkaygi hal mar baan isla nimid adigoo wali shaqadii halkan ka bilaabay aan bilaabin kuwaygii baan xaraashay meheradii xaggan kula haban xaraashay waan soo qaatay diyaarad baan wixii ku soo bixiyay iyo reerihii inaan ku dajiyo halkan aan ka bilaabay markan shaqada go'aankaasi hubanta la'aan badan buu kuulaa laakiin waxaad arkaysay fursad wax fursad weyn baan arkay wuu shaqeeyay wuuna shaqeeyay alxamdulillaah waxaad ka bartay waxaan ka bartay een runtii horta inaad hami yeelato oo qofku uu han leeyahay oo sawirka kuu muuqda aad rabto inaad gaadho aad gaadhaayo waxay u baahan tahay inaad ku dhac leedahay dadka qofka kugu dhow xataa dad xataa uu aabahayo kale khayr la siiyo runtii igama hor iman jirin weligay igama hor iman laakiin waxaan markaan u sharaxayo isagoo aan arkayo inuu aniga una qancinayo uu qaadanayo laa kulleyba waxaad doonayso ciidana ka furfuri mayse laakiin waa kugu raacayaa soco anigana sawir baa in muuqdo qofka si kastaan uga dhaadhiciyo sawirka ma tusi karo waayo sawirka igu noola ah inaan waxa samayn karo inaan noqon karo shirkadda ugu horeysa birta fursada ka rumayn karo qofka kama dhaadhicin kartid wuxuu kuleeyo niyo halkan badeer saaqad way taalaa ilaahay waa joogaa iska joog halkan ku dhibay haa qofka halkaas aad ka hadlaysay maraya ee waalidku aanu la fahamsanayn fikirka maankiisa ku jira dhaqaale buuran aan hayn suuq hubanti la'aan badani ku meersan tahay raba inuu fursad ka dhex abuuro ee daqiiqada laftigeega dul taagan hadda ee laga yaabo inuu ka mid yahay asxaabtayna daawanaysa waxay noqon lahayd talada siinaysa arsaq waa mawcuud qofka hadduu aaminsan yahay in calafkiisa wixii ilaahay ugu talagalay uu helayo uu taa yaqiinsan yahay inaanu gaajoonayn ama uusan baahi u baktiyayn intii ilaahay u qorayna weeli doono waxaan kula talin lahaa in waxa uu ka guuxaya waxaad naftaada ugu sheekayso ee aad naftaada ku qanciso inay run noqon karaan inaadan ka hamran anaha safe sarka dadku rabaan ma rabaan inay ka baxaan comfort zonekan macnaha intan ay qofku ku xayndaabkan kooban inuu qof ka baxa ma rabo qof walba ku jecel ama lix jecel kale wuxuu kuleeyahay niyow maya marka waxaan kula talin lahaa qofka caqabadaas oo kale ama halkaas oo kale taagan lacagtu muhiim ah anoo hadda lacagtan xamar ku bilaabay oo kale markaan shooga aad bay u yarayd wax aad u yar baan ku bilaabay laakiin maxay i waday dhowr waxba aasaasi ah inaad han leedahay oo waxan aad doonayso inaad kaga dhabaysay ay dhab kaa tahay labo in waxa aqoonun aad u leedahay inta doonta baa leekaato
إن سوقي وحا أدونيسا وماشي كتيرو وباهيدا أي تالو إيو إن مركا وحن أضحك بلوضو هذا هي الكارتو ما نقل عاتن صور رسيما وفي مركو ربعين وحلقاتي حلوين ومالقلين ما هايستو كان ما هايستو واللاست وقما هو الرئيسو مركا هذا فكرتي هايستو oo aad rabto wixii inaad daqaajiso ka go'an tahay wuxuu aqoonana aad kale leedahay baahidiina jirto lacagta waa urusoon oo iska yimaanays waxa aad leedahay mararka qaar goban tilaanta laftigeega fursad ku dhex jirtaa halkaas ay ku jirtaa si joog ma leedahay halka oo yar aad kaysatoon maalinta kugu dalatay maalinta kugu fiican tahay si joogna halka tusaale yar baan ku yar gelinaya markii aan imi magaalada imi kuma aan bilaabin oo ka booday inaan markaba meherad hore ka furto okay maadaama aan suuqa muddo ka maqnaa waxaan ka shaqo bilaabay meel aluminiumka ah okay halka qodob xasaasi ah ku jira shirkad buu lahaa oo soo iibiyay lacagteedii wuxuu ku soo isticmaaleen oo reerka ku soo xaabiyo xamar ku keeno markuu xamar imiday almost wax badan ma hayo ne shirkad iska lahaa oo shaqadii buu noqday ka warran shaqaalaha dib ugu noqday lacagtii aan watay saddex meelood oo laba meelood shaqada aan u shaqeeyay lacag yar ma ka qaadanay oo aan ugu filayn dib meeshan ku cunay laakiin maxaan doonay inaan barto bay'ada suuqa ayaan rabay inaan barto marka aad shaqo ka fikirayso ha eegin maxaan helayaa eeg maxaan noqonayaa marka aad ka fikirayso shaqo ha eegin waxaad eegtaa erigaasi haddii aanad weli aaminin isagiyo qofa koor fadhiya markii aan afar bilood joogay oon meeshii joogay intii yareed aan anigu qawaday baa la badatay qoladii waxaa la yidhi yow mushahar dhimis baa lagugu sameeyey anigu dheedana waan xishoonaya waan ka tegayaa maan toos maan odhan karayn way marka waxaan waad mahadsantihiin hadda eertaas ina kasoo go'day may fasaxaysaan anuguntaashaa baa layidhi halkaasaan ka bilaabay waxaan bishii koowaad shaqeeyey afar qof oo shaqaalo raggii aan tababaray baan u yeedhay bishii koowaad waxaan shaqeeyey intii meeshaan ka qaadanayay saddex jibaarkeed bishii koowaadba isla markiibana muddo sannada waxaan jaray xawaaro fiican alxamdulilah ilaa maanta laga joogo mar labaad halkaa waxaa ku jira dhammaadka shay marar walba marar badan waa bilowga shay si wax weyn u bilaabmo waa inuu wax weyn meesha ka baxaa tax si wax weyn u bilaabmo waa inuu wax dhammaadaa si uu hee wax kale u bilaabo cadda xakim hadda markaad saa uga sheekeynayso way yaro macaan tahayo marka la dhegaysanayo waxaa lisleeya waw waa shaqaynaysaa arrintani wallahi waa inspirational laakiin marka ficil ay tahay qofku u dhex joogay oo shaqadii qabanaya maaragtay lagu dhaahdo ku door nugsiinayay afar boqol baa lagaa goostay ama shan boqol baa lagaa goostay biilkii iyo awlbaadkabaysay ku furan tahayna it's so difficult waanan dareemayaa intaad safarkan curinta ku jirtay waa very stressful oo qofku markuu wax curinayo waa cidla waa safar cidlaa wehel badan ma leh dadka badankiisuna ku taageeri maayaan markaad buurta fuulaysid waxay jecel yihiin inay kula saaxiibaan markaad buurta xagga sare joogto because you are accomplished dad maqasheen anigoo la soomaaha xagga sare waa iska cidla cidla dadka xagga sare jooga waa la jecel yahay soma laakiin cidna ma oga siday kusoo fuuleen laga yaaba markaad soo fuulaysa in halkaa lagu haysto oo hoos lagu hayo sax sideed u maamuli jirtay culayska nafsadeed iyo dareen ee curinta iyo kelinimadeedu leedahay runtii dee dad muslimiin aan nahay waxaan ku kalsoonaa ilaahay subxaana watacaala waana aaminsanaa inuu ilaahay mar walba garabkayga yahay waana ducaysan jiray waalidkiina waa ka ducaysan jiray dadkana waan caawin jiray maxaad tiri ilaahayna waana aaminsanaa ilaahay waana aaminsanaa waana aaminsan nahay waana aaminsanaan doonaa keliya unbaana qofka ama guul gaadhsiin kara guuldaradana ilaahay wax ma gaadhsiiya qofku isaga naftiisa u keensada ka aamin baxo qofku guuldaraysanaya laakiin marku qofku ilaahay aaminsan yahay uu guulaysanaya sababtoo ah maciyadii ilaahay buu haystaa maasha allah tabaarakallah tan labaad waalidka inaad mar walba wax wanaagsan uga sheekayso aadan uga sheekayn dhibaatada ama shaqadii baa laygi eriyey maanta shaqo ma helin kanaa dhacay ma dhahaysid waxaad leedahay meel wanaagsan bay noo maraysaa
نونا سودوعي وحو لمن واسطل وحيابي نبت بدنا وحاكم من المجال ده لبعتوين بكن عيا والد كانوا كلهم تشوفوا مركز التلف بالو صدرية ما بقى أنا المقل بالنا مركز كان ورم ما مقل وحد عيا ما أنا المقل وش قيسني مالك لو بقول السيف هاتوا أنا فش قيسني أهدت كلا ومحايل هذاي أنا أدري ميني وحاي هاي أنا ربا إن ميل وحجارسيو بس صبح صلاة صبح كده كعيا مكهر ما أنت يا نو حن بيس كويسان قول كام هوسها أم هولها إيه لا أنا سمين لها هبين كينا أنا وطا كرشت كلو تيبري أن سمين لها يا أيام هاي استمر ك مرة نبى استرس اسمار كينو مرة بروح نكون فرحان هاي أنت سؤال شيف قري أنت أندون ينا ولا مرة بروح نقوسن شري وح أنا كمان كريم بقاعد شري تصالة مرة كان مقالة كبلا بيه شقذا عجب ما كبلا بس أنا كوش يعني ملير الله حسن ما كبلا بي وحن بس كمر كان بكارة وراعيه وحن فيلين تري فيوجا وأنا موقت هيبو إن قف كإله هاي وسيو إن أدم أنا وحين كويهين قف كستو حد هلكم فريق حلقة يا بارس موقف شو ماشان كوبيل وندات كني وذي يقارنن لوكيش كي كتالو أيا وحافري سنتري ريئيو تمارة يو ميلو حدو وسخ بدن لكن إيش في مركز تقول عضو لين عيدن بلوكيت مالقوي بيا مركز ماشاس وحنا كين تمال وروح بدن وعطان بس نسكت سمايو صباح كرتا إيش أنت تكعب كرتا؟ okay. إسكوس كبكارم مركز مرة سو هلك إيش هو كل عيسى؟ عيد لهيد من رادي ماشي من كري عيد من كوش من قش كي من كحاري وأنا هبي وحين نقطعي إن مركيبة عن في سبيل تيجي أما كمبيني مو قش ديسي إنه صو يفحضه. very. يو حيامها نسمين إنه different كلاها وحيامها مجال اللي هو سمين تري مجال اللي هو حلو سمين تري الباب محل كلر له غريشة يو مارون غريشة. تذكر الكونفروت كيف فهمي؟ أيام وحنو كنا هنا نرتشية كلا دتوه نرتشية دي اللي يقانني يديسينه دي اللي يقانني أنا هين. مركا. إنتي بس كسب حظي. مركا. استرس برضو مدري من مرة بروح ندري من هنا تلاوة وتلاوة ذا كتر طبيس. عن وح بحيه هرا وح كوي. عن هيك سنة. بس كنا هدي وأي وح كل حنولي هين مرة بقى استرس حالته مرة كتر استرس ملاه وحيله ذا هاي هن يوح ريحة. oo ku dhaxnool oo dad kale aysan arkaynin eriga tiri waa erey aan dadansanayo qofka markay wax ku dhaxnool yihiin uu nool yahay istaraas lama dareemayo yes laakiin marka qofka aanay waxba ku dhaxnoolin waxba ma dareemayo sax marka waa inay wax kugu dhaxnool yihiin halka aan kugu sii raaciyay waxyaabaha ilaahay mahadii ah waxa kamida ma lahayn saaxiib badan dhalinyartana waa ugu digaya saaxiibka badan شغال إذا صاحب لها يشغال هي صاحبك بدن انترفير بدن بقى هو يمنعيا حلو قلنا يا مانتا نوسير هبل بالعسلي دولت وحباس إذا نقضي دلكي نبعتها قصص عطها إذا ما لك يعني وحيابها تشوش كاس انترفير بدن بقى وصي تدقيسته حلو قلنا يوم كسوق مرك تدقيسته حبضان تبى سوله وحب الله مصمم سنة يو حبضان تبى لو تير جروبيا حاج كم مرك لجارو حلو قلنا حلي حاج كافرن سوق العجمة تعلو حلقة دورشة سوق جلسة مركب وحيابها هذا دقيسة تو واحد أدوغنو واحد كهل نجس تستب حد سمين دونتا. very interesting. قفكو واحد قبضو دياري وحمر والبلي هاي قرشة. قفكو واحد قبضو دياري هاي مر والبوح ولي هاي قيل. قيل ها. وترى شرته ترى شرته. سيد ما دامو فرسما أكود شرتهن. فرسما دونا عايز تلا سمع له كم عمادة هاي فرق وعين. سيد وقف كرتاعين ضدك كوشة قيّة أن لجتهن. oo farsamadoodu ay arin noqon farsamo laga tagay niyo horta challenge-gaasi waxa hadda ka ugu weynan haystaba marxalada jira magaalada markaan ku imanaynay aan farsamada bilaabanay birta dadku iska taqliidi neej waxay ahaayeen culture hore oo talyaaniga iyo wixii ka dambeeyay loo sameeyay jir waxa laga sameeyay jir waxba lama soo kordhin jir waxaan sameeynay inaan farsamo cusub keenno waan urinay waxaan keenay inaan ku darno sharxaado nimankii birta ka shaqeysanayay سوق أن سبلاير كنوعها وحنكده عند عنكر وين وروحن أضمن البسوع العلني سان وحكده النوع هنا. فهمتي
أريتاس تكنولوجيا دي ولا كان قادمين وحي بجرا يو وحن كفكر يو يو وحي أبغى هرمين على سماه يو كم هي ليو ألعاب تدوي ما تعلو فرينج لبعض يكون يشان يتبان كي أفرت تبان كي مرة توحان سماه ماشي هلك عن كل هذا وحن كل دراي قف معمليها أيا جوري لي وان كرين أيا أنا الباب قلي لولين بوها أيوة وماشي بنادر هذا أنا كله أنا هاي حيوين وشان لبعضنا أفرتن أنا أقول مركب واحد دكان 12 مركب تبابا 12-28 كده and وحنا يقوم تيرين قف كي أنا جايين وكا كريستو أيا كي كريستن كرواي قف كجورو يلا إنه وقف له فيا جورو إنه كرا وعد كوسي كرا يكون يتسيني أنا ويا ذا عاونا يهان كي جين وقا فايدة سنة وحنا سنة ونقول لكم هذا بتقطع تعبا هذا بكو في عين واي بتقطع وحنا وما هي واي مركب حنقول أنا كا كريستن يعني حتري ومية أودي كرتا كون شن بقول بكرة تمر كا نكي تضاب بقول بقول حتى إذا كده كون شن تبقوله تضاب بقول بقولين بس ما ينكرتا هذا مبحين كرتا هوا أنا مبحين كرا سيد ما كوكرست تذكر هالكا قرار ما كان بقول حني من بالان تاي برضو حاط كلك تاي الباور طالو حرايو قريب أذ بدك حتى طونتو لكن ميلنا ودك أنت وتكل قارمسا وحنا لي إن شاء الله وتنا تن لفت جيدة بقى يران طونت ما دعوه way daaba wayo halka waxaan rabaa dhalinyarada inaan ugu daro hadis quduusi ba jira ilaahay subhanahu wa ta'ala nabi waxa ka soo warinayo oo ilaahay u leeyahay ana inda dhanni abdi bi falyahsin dhann anigu waxaan ahay adoonkayga malihiisa agtiisa ee malaha hay soo wanaajisto marka malihi wanaagsan aan ku qaatay in ugu yaraan doona ilaahay wuxuu qaday hal sano kadib in meesha ugu yaraatay oo number 4 ninkii garanay in number 4 kareystay anoo bakara joogo halkaana jooga inay ugu yaraato marka 2015 waxaan bilaawnay in aan turkiga marka loo baxbaxay ugu horeeyay khayr laasi dalkaas weyn saacidey turkiga aan tagay waxaan soo kordhiyay marka albaabadan stamp sheet ka mikmel baya luuxa weeg kuwaasan soo qaaday anan qarash badan haysan waxaan ka reeyay dad bay caawiyeen khayr laasi oo aan share yaro kooban qaybta bahaar ka qabtay wixii baan keenay way shaqeeyeen nimankii aan ogolayn markii hore inay waxaan ii dalbaan markay arkeen fayl bay soo galeen xaqii laga keenay qaar inay ku xadaan bay rabaan qaar uu ku bareerayaan marka kii soo bareerana u bareer waxaan ku leenahay halka ay halka shirkad iblaan ka soo qaaday qiimihiisu waa inta waad keeni kartaa suuq weyn iga badan yahay doono doono kii kalena isii ku leeyahay qabna xuniyo marka wixii bay ka koobay uu dhkaalay mid waalantaad u maya maxaad sirtaad u fashilaysaa أو hadda dibtana haysta waxay tahay shaqaalaha noo shaqeeya waa saddex nooc ee farsamada ka shaqeeya waan wax barashadii laga la qoostay oo la leeyahay warriyo balinki halka iniga awda way nala ma soo doonto waa nala keenna nin xoolihi ka macnaa farsamada waxaan u aragnaa wax kaliita waxyaaba kale waxa qofkii inta kaleba ku ficnaan waa lagu keenaya ولقوله ورني وني كان قال غالب من نقطة إنك قبوا كم تدرين وتد ما هنا وقبلنا وحكلو دت كوجو بدل النوش قاية دت كاسو كلا سوا شس ووو حساسية قاري لين دت كاسو كلا الله صوت كورا عم لون موذين فرصة مدا فرصة مدا لقو ووو لقو علاجني يا سمع هذي هذا وسيد علاج كوا كلا ورهابليتيشن سنتر دي بهابين قارنا وكو صباحان كو صباحان قاربا أدو صباح قارنا قارنا دو أول من اللي درقني يبغى هاي ما تشوي كروس كان نغنيا. أنا قلت بكم هاي جوجيس بكم نغنيا. Very interesting. And قرنا اللي بعد يعني قبلنا حي وطتك أبارها يبادي هي كلمة دي مجال سوق على أن ميلو كبل عبو. جرنين. رب الله يكين إنه فرصة ما هو ها كوانا كوانا فرصة ما سينا. قرنا ده صدحات. مركب وات هو برتان. وان تو برنا وليبا وليبا فرصة ما ده إنه حيكون في عن تيقف كادو مسكح فرنية هاي. نح بلاوت كلي أكو فلان. أكيد. لح بلوت كوجو مسكح على سنة باكو فلان. مركب وات هو برتان. فرصة بعرض السيزان وكو كرة قفوا. وكو كرة. صدق بلوت فرصة بمركو نقول شو كتو ضربان بلونا. هل كان سكو برتا مركو سنة جارو.
حالاً يبين كل قرار برتامه كل هذا أفر بقول حتى ديجي يرئيسه أنا وسكت هي قاركي أنا بحنا واحد سنة قاركي كلنا واحد ترى عرفت بعض الأشياء شغلتك دتك كام على كسر بحيو كسر اللي بدني بيرينش هذا واسحة وحوي قف كنا عرفت بيق أنا وضبه أنت من هيلي كرتيد قف كلا الله أنا طاو بري سؤال شيء دوقة بس هو حويان عبد الحكيم وير أو حتى جناع سبلا وإسله بعد كل تلنا أفر شيء ما كان ربعات كل تلنا كو هرتوا حكولات هلا هرتوا قفان وحبكو كل إحنا ورين أمان جناع سجا إنه وح قفان هلا هين بنا نراه له كو هني قف هني قف كنا هني إيش لبا لمبر لبا قف وح أدونيو إن كلارت هاست وح أدونيو إن وعد هاي صدق أو ربع وح كستو كوري ما دو إلى هذا هذا مثل ما كتلا لو سيو أنا قف قفنا تلا كم تيدو صار شخصيا هن وحي ده غار حكورين ليه وسخر كان قد ثلاثة قف جوش يا صدق منو بينقونا سا إن ماشى دوني سو كوسي كوسي صلحه إنه عكس كوش يا جو هذا وقته عكس قاسيني نوتشرو إن واحد كام مقرانة أو كوبيري واحد الرمين أو كوش يا جو مرة بتعيد ما بتصعنا سا مركا إن هاد كلارتي أما مال الله أبص عطوا أيعكو عطى هاي أفر قف كونه حرفت برت حرفت حرفت سبب وحويا حرفته ويبضنتها وحنا تربطينا سمايسة أمعاد قاعدوا حتى ذا نادو أقونين أمعادن ده كوا أقون بضنين ما سمين كرتيد very interesting very ما سمين كرتيد very interesting صاحب ياب واحد لسي سقوط ده نادو لسي دويسان عبد الحكيم محمد أو ويا رجني بدي سير صفر كيسة ورينادي يشقق وحويني ناقه ريمانها أتبع ما سنت عبد الحكيم thank you so much